قف عناي كلونك حلوة أما عبي عانها حلوي حاجدي سو توستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقون صدي إسبيتالك أغوفي عن سوماليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دميستران إيا دقاتيرتي ديبا دلو آذي جري ودونا دوين تادا أو صح أه سي أي مرو البكو غصو دعادو حبين تتكلمان نيريليو كلمية فضلا سبسكرايب سار جنال فن أريادا كلامان وحان واهر مغل جرا طلمي إيا بين دين تا إسلامكو إستيليا إستقيا دين تا إسلامكو إسما دونان ودوما وضا مريان عبد الله واحد كتكتي ولد كيس كديرو كلدا لبضا ولد كيس كديرو كلدا لبضا والبشارة واحد كلاليري طلمي كوبا دلين روح مسلمة دين ننكي وضا دعوة يدلدريان دبنا سيمان لاف صرائي وحكا لا كدو غنى كل يدا عضا جرينة دب حقي دليل وقهل الاسم الدالية وروحا كلون ليري دانيه هيدا مركي قرطو ايا دوغ اللو مريو دود مركي وداكتو هشيز قلي سد ديوانكا ويدا ودلي قطاع امدي دولد نغطاية دك دب امد دلين آدانها الروحي دين لي احمد دير وحا كلون ليري دين شاكا تسيدو دائم يريد دلوع دا لاف سيسم دول من اللي قول فاقوطن كلي اللو دل دلين ايو او دريد وضل لطي يحيد الدقاشي دا او درتيد علومات داهي يد رعي الله الله ايو او حتى الدقوقي المي ودمر كشاحين در الهي ما هي اقوى الدقاق نمو وردد او دور الهي قلي والك دولي اي والدلي لي داشك اللي فدي دانا دبك هل قاعدو او دقاش ملي ورقو اي وحا هرين لو يرمان تنا حالة دو تاقن تاي سو مالا اي قدقين برمادو كاكاحاي قوب كستو اتشوقتان برمادو كاكاحاي وعندك عدي دا يدا لقربة ماشي فدي لها ايدي نكي كعي ويدك عيني مالي مدروجة دا ايبو امكي تكعي كعي واكو لكعا ايران واكو كعي مركي فدي اللو دي دي اروابها بركان عدا وقلاس كد عيو وما الدعاء اسكر راع الضي وروركا يقدع قلن لنا قبل كهيران تيكا دعوة اللي يابي وعيدتك كدينا انا سنتورسا السلا هينا اللي اقادو كبتي دي يكرين تي دي ماركتا كد عضي ادى قوشا ننكي هلا هلا اللي يري كوال نول نول يسو قبتي كوال ننتي اسكد داي وروحا هلا اللي يري قول انتو قول قولت كاقا قوي قلت كاقا ما قوي ورهيران هتاي قل قشان تسكا كلا لدول فرديو وحان كلا تلين لها مانتا فلو قولي كودا ويدا فلو قولي كودا ويدا وردقان كعادة كبيرو بحضة هوستاقا ومالين هورا عيلشين اللي قد دوغا إسقار سينتين اللي قد بربوريي dadkii ku dhaqnaay oo dhan hub kooday qaateen hede kulka 80 jir sabab wata markaan arkay waxa igu soo dhacay gabaygii aha intay goori gortahay arlada maadisaaga gortid warwar ma haysan ciidankii dawladda ee haram cadiy duufan la oran jiray haddii xafadaha dhexdooda ku arki jirteen xalay nimankii dheelman jiray bay ku dheelmadeen saakan waxa waagu ugu bariyay wadada u dhaxaysa balcadiyaaf gooye deegaanka loo yaqaan basra beerti allah uu naxariistii madaxweynaha hore soomaaliya cali mahdi maxamed maxkamada shabaab meesha ku lahayeen iyo xafiis looga yeeri jiray dadka lacagta laga rabo dhan way burburiyeen baa la yiri waxna waa laga dilay waxna waa dileen baa la yiri kuwa noolna gacantaan ku dhignay bay dhahan ciidanka dawladdu wulina sooma guurino halkii bay saldhig ka dhigteen oo hadda basra waa lagu kala baxmiyaad in leedihiin hada lagu kala baxay baasadii ma laga soo qaal war meesha beesa laba geyn jirine qofkii taga waxa la dhigi jiray akoon lambarkaas ku shub lacagta dhiq dhiq markuu soo yidhaana fasax baa taayba la dhigi jiray warnimay oo badweyn baad gasheena waxaan idin kula talin lahaa fulaynimo in lala dhaygaga waa dabcaalnimo inta badanna waa lagu dhintaa dhiiranaanshaha dhaxdhaxaadka noqo waa intay xaajo dhabaqda waranuna waxaan dhihi lahay minaad dhuumatidna ajal dhignaad ku dhaafi mayse war maanyo galiyoone minshidaas kiirtiiba malkamood mankama moogadeeni war waxaa la yiri geeri lagama baaqdo naftan oo aakhir waa bixiye waanan ballan ilaah noo dhigo loo biltiriyaaye iyadana ka bil raangunimo la isla buusaaye baalkii wax badan iyo wax badan ina baduugayay oo bilambar iyo berintaba biyay maalkeenna gacalkay bareerow sidaad ula hesheen baaska bilaawahan aad ula dhacdeen waa u bogayaaye boqorhaydii saaciidu xaq baad u birmanaysaane arallo maana laydii dhihin dhexdhexaad ka naqo waa intaa xaajo dhawaqdaa war xaq iyo baadil dhexdhexaad lagama noqdee xaqa loo hiliya warama dhexdhexaad noqo ama saaqaas ay gelin leh aruur saqiir raayo dumara waxba galabsana la leenayaaye abwaan qalib sheekh maxamed allah naxariistay waxa uu yiri dugaagii ku boobaya waa lala dagaalaaye waaba hees u dadin oo miyu ka dignin hele warawowood lagu war ma haysaane ra'iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi aaro ee gadan khudbad jeediyay
wuxuu yiri nimanka haweenka iyo caruurta iyo hantida isku gubaya qiil aan ku sii dhowrano ma harin aan iska qabanno qiil damba ma harin iyo diinto lagu qaraabtay miyuu yiri wasiirka raisul wasaaruhu ka hadlay wasaaradda haweenka soo abaabushay oo Khadija Maxamed Diir iyo hore miyey hoos u gashay war Khadija dawladdi hore intii ay jirtay waxay dhigi jirtay libaax laba ma ahan markii aragtay dabeeshoon inna kala u sii wareegaysana waxay tiri daanyar laba ma aha markay gaxamsa shabeel laba ma aha miyey ku tiri maroodiyaba waaga dhiman warwarka ku soo boodinine Khadija way haween baladka joogay isu keentay waayna tir ciidanka dagaalamaya oo nabadiidka dalka ka horeynaya garabkoodan taaganna gurgudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Sacdiya Samatar waxay tiri rag iyo dumar dagaalka in loo kala haram ma aha warniga gadaal soo la qadira ay gambad ha qaatamay tiri wargooyin war ma haysana dagaalkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ragiga siyaasha ah ee shabaab meel iska saaray gabdhii xulka haway gursadeen war madaxweynaha Ukraine bannikii noo dagaalamaya lacag iyo guri iyo gabar baan siinaynaa buu yiri war marka xaaladu xun tahay gabar geesi ya gaya war aniga babka soo dhan waa ka bootiyay doorashadii Kenya waa lagu kala baxay mahuru Kenya taa leeri ku waan waa murmeenaad uu iska hayso war baabuurkii weynaa ay rahayna wadhinka warqadaha ku raray maxkamaddu ma akhri karno miyey tiri war guddi waraaqaha akhriya miyey loo xil saaray war dad falanaatiin waxna leedin ma sheegi kare maxkamaddu go'aan ay soo saartay waxayna tiri madaxweynaha sharciga ah ee Kenya waa William Ruto asagana doorashada ku guuleystay ay tiri nabe weli ma Ruto waa u gashay hayee wareedeega Raila Odinga madadka qaaday noo war ciitraafkii Soomaaliland ee Raila soo siday imika masadaas ku saqiiray war war ma haysiine doorashada Kenya nabadii nolosha ku guuleysatay taageerayaasha nabadii nolosha waxay dhahayn maadaama William Ruto uu Abiy Ahmed saaxiib la yahay brother keenna brother kiisa brother keenna leeyahay arriyadaha waxaan maqli jiray haddoo yimaada saaxiibka asoo la socda saaxiibkii waa saaxiibka kale salaan war William Ruto doorashada koob markii la yiraahdo ku guuleystay madaxweynaha hore farmaajo qoraal boo ugu hambalyeeyay madaxweynaha Hassan taleefan buu kula hadlo ugu hambalyeeyay kadibna William Ruto ayaa wuxuu yiri baa la yiri anigu yaabay Soomaaliya meeqa madaxweyne leedahay war hambalyadii lafta gareen iyo qoorqoor iyo Axmed Madobe ma gaarin miya war Ruto war laan ahayse hadow laba kaliya la yaaban yahay lix kalaaba u dhiman war maanta Raila Odinga yaa wajigiisa arkayo xaaladiisa war ka haya ma aaraysna because guul darro doorasho aabiis ka dhaxlaa leeyd oo waligiis ma malxiis madaxweyne u ahanaya war Dinga iyo Ruto michal jeeli ana kiina la jiraan la jirna kiina ga jiraan ka jirna war warkan ha qasinine Kenya si sharci iyo cadaalad ah lagu kala baxay waxaana cadaatay garsoorkeeda inaan laga daba hadli karin war Kenya garsoorkeeda lama soo magacaabamiya oo garsoorka Kenya madaxweynaha iyo ninka mucaaradka miya u siman war hantu waxay sheegaysaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo sharci madaxtooyada ka guuray Raila Odinga la safna gudoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya haweenayda inuu casho ku casuumay oo ay ka diiday bacsharkii roobley qaadad war kuus lacag ah loo dhiibi rabay Raila Odinga in loo xukumaana laga shaqeynayay war nasiib darana ma lacag madaxweyne ku sii haya la diida war dadkaasi damiir ay leeyihiin lacag waa qaadashana laga ma yaqaan war dadkan damiir lahayn baa dalkooda iyo dadnimadooda iyo mustaqbalka ubadkooda iyo mas'uuliyadoodaba xaraashee lacagii qiimo ma leh war hadda doodii doorashada Kenya sidaas ay ku dhamaatay arriyadaha sameeyay Cabdulla waxa uu yiri hoow anaabu waa nin ciil qooda cidna ka kaashayn culays anaabu waa nin ciil qooda cidna ka kaashayn culays war war ma haysana Kenya waa laga weyn yahay dawladda Ingiriiska ra'iisul wasaaraha cusub ay yeelatay maanta Boris Johnson noo geeray war Boris Putin oo eeda la yiri war koroniyi lagu eeday hayo xaflado qabtay la lahay miyuu isku casilay war innaga kuwii lacagta koronaha cunay ayaa xil dhibaanayno noqday mar ra'iisul wasaaraha dhan baa xilka looga qaaday shir yar uu qabtay shaqaalihiisa xilligii koronaha war waxaa soo kale xil looga ma tagay Soomaali badanaa ku nool Ingiriiska amay ku barnaamijeen oo motion ka keeneen war Soomaalida uga fiinine ra'iisul wasaaraha hore roble xilna ma doonan xafiiskana waa baneeyay war warkan ha naga qasinine Ingiriiska waxa ra'iisul wasaaraha loo doortay haweenay la yiraahdo Liz Truss war stress taas sheegaysa talo
Soomaaliland ma aqoonsanaysaa? War tareysa meelna waa ogaayay. Ingiriiska tareysa badana. War gobolso oo istareyska aqoonsiraadiska. Istareysina idinka saaru malayn maayo. War adii Ingiriiska tumar raisul wasaare ka noqday. Awalna boqoradu dumar ahayd. Ah wax xuquuqdii ragga. Axmed oo hadda qoondadii ragga miyad raadinaysaa? War horta waxaan idin weydiiyay. Haday gabadhii madaxweyne noqoto. Ama sida Ingiriiska oo kale ay raisul wasaare noqoto. Sayeedu muxuu noqonayaa? Warna miyaanin war sagay leh tafasimaama Ingiriisa. War adagii koobaad oo ummadu noqonaya. War mudanaha koobaad leh. War maaysin raisul wasaare hore Cumar Cabdi Rashiid wuxuu yiri. Muddo kororsiga maamul goboleedyadu wadaan waa qalad. Dawladda aamusnaanteeduna waa qalad kale. Inay ka hadli weysana kalsoonidey dhuminaysaa oo yiri. War Cumar Cabdi Rashiid waxa kale oo yiri. Maanta hadii dawladdu Axmed Madoobe ka aamustay. Bari hadii qorqor iyo dani muddo kororsadaan maxay sheegay? War maaysin. Wasiirada maamul goboleedyada. Wasiirka ay eedeeyeen waa la kulmay. War dadka xogogaalka waxay leeyeen. Waxa dhan ay u qeylinayaan waxay ahayd. Lacag ka timid bangiga adduunka. Oo qaybtoodii laga siiyay. Ayay ka dhimanatay in yaro shaqaalo loogu tababaray. Waayay waalidiin si ay sabr miya la yiri. Hindoola gubus dhanka gorada weereena. War wasiirka hore maaliyadda Bayle oo arinta wasiirada maamul goboleedyada wax laga weydiiyay wuxuu yiri. Nimanka markii wax loo waayo madaxaanu salaaxay jirnay. Markii wax la helana madax salaax iyo wax siinta isugu dari jirnay. Marka muddadii koobnada uu wasiirka cusub joogay ayay malaha madax salaaxi waayeen buu yiri. Hadda inay ismaqashiyaana way ku qasbanaadeen baan filaya. War Soomaaliya sidan dhaqan maaha dhibaatada dalka ka dhacaysana waad u jeedaan. Waxa la isku qabsanayay iyo waxa yaalaana waa kala weyn yihiin. Danu wada galbeeya isugeeyo bulshada danu wada galbeeya. Danu wada galbeeya isugeeyo bulshada danu wada galbeeya. Danu wada galbeeya isugeeyo bulshada danu wada galbeeya. Danu wada galbeeya isugeeyo bulshada danu wada galbeeya.